بسم الله الرحمن الرحيم سيدا الله سبحانه مالمها وحا تاقنا كيس لحريري أفدوكي إدركي لوغيستي إكران تهليل فارح كاسو كاني إن رئيس وزارها حكومة دحل قارسين تا محمد حسين روبلي أو كاقات قوان لحريرة أرنكاس سوى قابلي والدكي إكران إدالين كان عصدي أغاسينكي هوري نبسويدة إنو كاسو سارو قوان أرنتاس لحريرة كبعدين أساق أسو بحيي جواب ay asaga iyo madaxweynaha xilkiisa dhamaaday kasoo wada shaqeeyeen ra'iisul wasaare Roble wuxuu qaatay go'aan u heeliya cadaaladda ugu xaq sooraya ama u garsooraya ehelkii gabadhooda la afduubay oo la dilay dalka ka badbaadinaya dadku inay sharciga gacantooda ku qaataan oo colaad soo keyay u galo soo celinaya kalsoonidii hay'adda nabadgelyada lagu qabay intaas oo dhan asagoo xeeriyay iyo mas'uuliyadda damiirka ah akhlaaqeed ee saaran ayuu go'aan qaatay xilkii uu kaga joojiyay agaasimihii taliska nabadgelyada waxa jawaab gurcan ka bixiyay ka falceliyay madaxweynaha xilkiisa dhamaaday oo sifad dastuuri oo dalka ku jooga aysan jirin awood dastuuri oo leeyahay aysan jirin inuu ku dhiirado isagoon hal maalin ka hadlin afduubka iyo dilka Ikraan inuu ku dhiirado inuu diido in la baaro agaasimihii taliska nabadgelyada in shaqada laga joojiyo in loo garsooro ama loo xaqsooro Ikraan iyo qoyskeeda intaba asagoo diiday waxa ka muuqata in go'aankaas uu ka maran yahay wax damiir mas'uuliyadeed ah mid akhlaaqi ah iyo damqasho waalidnimo intaba uu ka maran yahay laakiin waxa cad ra'iisul wasaare Roble go'aankiisa inuu yahay mid sax ah sidaas daraadeed waxaan ugu baaqayaa laamaha amniga ciidanka qalabka sida inay garab istaagaan ra'iisul wasaaraha go'aankiisa una hoggaansamaan awaamirtiisa iyagoo ku cifra qaadanaya in gabadhii shanta sano u soo shaqeynaysay hay'adda sirdoonka sida loola dhaqmay dadka fahad iyo farmaajo noocood oo kaleeta ah inaysan lahayn wax naxariis ah iyo wax ixtiraam ah iyo wax qadarin ay u hayaan saraakiisha ciidanka ayagoo ka duulaya mas'uuliyadda dalka inuu leeyahay ra'iisul wasaaraha dalkuna uu ku jiro xilli kala guura oo imaan doonta dowlad cusub oo had dowladda cusubna ay qof kasta kula macaamili doonto maanta go'aanka uu qaato iyo mowqifka uu ka istaagay qadiida taagan ayagoo ku cifra qaadanaya inay go'aan sax qaataan u hoggaansamaan amarka ra'iisul wasaaraha waxaan kula talinayaa madaxweynaha madaxweynadkiisa dhamaaday oo isku day hadda ka hor extension muddo korosi inqilaab ah oo ku fashilmay oo ay shacabka soomaaliyeed ka hor yimaadeen iyo dadka siyaasiyiinta intaba maantana inuu dhexda ka fadhiyo fashil kale kaasoo u horseedi doona inuusan qayb ka noqonin doorashada soo socota hadduu wadadan sii hayo sidaas daraaddeed waxaan kula tali lahaa oo markii ugu horreysay aan tala ku siinayaa inuu ka waantoobo ficilada dhaawacaya mustaqbalkiisa iyo dadnimadiisa intaba una hoggaansamo dastuurka shacabka soomaaliyeed siyaasiyiinta kuwa xilka danka leh iyo kuwa aan ka lahayn intaba iyo baasha caalamkii bulshada rayidka ah gaar ahaan urad u dhadhaaqa xuquuqda dumarka in arintaas lagu taageero ra'iisul wasaaraha lagu garab istaago mudaaharaadii lagu taageerayo isku soo baxay arintaas lagu taageerayo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka inay qabtaan shirar ay ku taageerayaan mowqifka ra'iisul wasaaraha in loo diyaar garoobo in la iska diido xadgudubkii ugu dambeeyay ee ka socda fahad iyo farmaajo waxaa kaloo dadka Soomaali u cadaatay xataa taageerayaasha farmaajo maanta u cad farmaajo inuu dowladnimo danka lahayn inuusan dastuur danka lahayn inuusan waalidnimo danka lahayn inuusan xuquuq dastuuri iyo muwaadin danka lahayn halka qof oo danka leeyahay ay tahay inuu fahad yaasiin dalka u burburiyo waa ogtihiin taageerayaashiisa daatihiin waa ogtihiin kuwa dadka ugu dhow arrintaas waa la socotiin maantana waa inay cadaatay wax uu ku doorsanayo wiilkaas inaysan jirin dalka iyo danta qaranka iyo dastuurka iyo dowladnimadan oo diyaar u yahay inuu u dumiyo fadlan nala arka shal haddaa taageersaneedeen oo aad qalad ku taageersadeen maanta ogaada ninkaasu qof uu jecel yahay qaran danka ma laha dastuur iyo dalna iyo danta qarankana danka ma laha waxa keliya uu ilaashanayo waxa waaye asaga iyo ninkaas waxaan ka shakisanahay marka inuu falka Ikraan lagu afduubo lagu dilay oo wax ka ogaa ama uu fahad ugu haysto afduub uu leeyahay haddii aan xilka aad iga qaado wixii aan ogaa ayaan bannaanka soo dhigayaa labadaas un keliya ayay noqon kartaa midda kale waa inuusan damiir iyo dadnimo iyo damqasho toon lahayn qof saasana dalkan ma hogaami karo marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay la arkaan oo ay ninkaas aan aragni afar sano ka hor wadada uu ku socdo iyo dariiqa uu ku socdo inay qaldan tahay inaanala aragtiin xaq waa guuleysan doonaa laakiin adoo xaq la jirmiyo guuleysanaya
مساعدو كسو هرجي ذكليه كحر انتهي. وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.